بردی شای مورد بانک کوبو هیرای مرکه هر سرای روحی بالی گدو هل کنی ما حیبت مومباسا ریو دی جنیرا ای الکسندریا و حیبت لیدو ای دگمد عبدالعزیز ای گوبل کبنادر او آ حیبا لوگود دل حیستگو مگالا دا مقدشو وحا گارا دلن یرو حبل ای ویلال او کانا سنیا هولا وحبرشدا ای تدوباتکی دعدوین کلیابکا ای هلکاسی کلکولا نای ایا کمید آ این حیب لباد او اهید حیب مرکلا دبال تگیو یو دون را عیو خطر تیداله ای کدوانید مانتا کوحان کمید آهی ایا دربا بلابای این حیب کواده کرا عندون سی این اوگا نو وحا هلکاسی کجرا و گوب قلالان او ایداد کدول سعون یان خیرات فربادن او لگا فائدیستو ایا کجرا بیاها ای حیب تلیدو او ایداد بدن ای کم رقمالان وحان گعانتا کودیگی میت کمیده وحيابا عجيب كا اه او ان كيلي حبل باد هلكن waxay kamid tahay goobaha ajeebka ah waa xibl labaad waxaan marar qaar kood la tilmaama markay badfuranka ay tahay in halkan uu joogeeyo uu degnaado oo dadku ay ku dul socon karaan biyaha dushooda waxyaabaha ajeebka oo dadku ay sheegan gaar ahaan dadka badgalka ama naqoodayaasha oo ay sheegan xilliga badfuranka in sidan ay dhacdo waxyaabaha kale oo aynu ka dhax aragno waxa kamid goobtan aynu soo gaarnay oo xagga hore ee badda aynu kaga soo galnay doon ayaa waxa kamid ah xidigan oo liira xidiga malaayga badda ama starfish oo ah waxyaabaha ajeebka ah ee gudaha badda gaar ahaan xiblabaadkan qalalan ama biyeedu u yaraadeen aynu ku dul soconayno aynu kala kulmeyno dacdooyin noocan ah dad badan ayaa bilaabay in ay dunyo u soo raacaan xeb labaad oo la sheego xilliga badfuranka in ay noqoto meel biyaheedu ay yaraadaan dadkuna ay ku dul socon karaan waxay bilaabayaan dhalinyaradu inay sawiro iyo sheekooyin ay halkaasi ku sheekaystaan dhalinyaradu intii aynu goobtaasi xeb labaad dul joognay waxay inoo suura gashay in aynu kula kulanno taliyaha degmada cabdilcaziis ee gobolka banaadir ee dhinaca booliiska oo aynu wax ka weydiinay aragtidiisa ku aadan in abid inta uu xilka haye uu la kulmay xeb labaad oo sidan oo kale u qalalnaata dadkuna ay dul socdaan weli ma dhicin alxamdulilah ilaah ku shuqula shaqadan annaga waxa waaye waa naga weyntaa laakiin waqtida gaarka aa sheegto waaye waa nimaanaa saanoo kale ma ku dhacdo barnaamijshaan ku qabsanaa dabaala lagu bartaa ciidanka badda booliiska taagan doominka booliiska taagan annagana berigaa nahay iyadoo dadku ay aad ula yaabeen dhacdadan aynu la wada kulannay ayaa haddana mid ka mida dadka naaquudayaasha ee wada dunyaha lagu kalluumaysto uu la hadlay telefishinka dalsan xilli uu isaguna ku sugnaa xeb labaad waxuuna sharaxayaa sida arrintan mararka qaarkood iyo xilliyada ay ku soo beeganto in ay dhacdo wallahi aniga intaan wax waday iyo intaan wax barahaya intaan wax waday 10 sano wax waday dun oo naaqwado aan ka ahay adiga intaan barahayana 2 sano wax saaseed dhacdadan in xeebta labaad ay noqoto dhul marar qaarkood lagu dul socon karo waqti noocee ayay ku soo beegantaa wallahi waxa waaye marba xilli waaye marna 2 xilli waaye xabsaha xabsa cadde iyo xabsa madoobe loo yaqaano sida kale mar caari dheere waaye markaas waxa waaye xabsahaas markuu yimaado waa buuxiye badda waxay tumee hoteelada derbiyada tumee markay kale caarihaydana badda xeebe inta ka keenay xeeb labaad wallo waliba jaaniso badan laho ilaa saacado badan la joogi karo waqti badan lagu dalxiisi karo aa laga helaa yani waxaad ka wadaa badxiranka iyo badfuranka xilliga badfuranka waa la helaa xilliga xagaayaha oo kale waxa waaye baddaana dhawaa qasantaa xataa meesha laba imaamo karo lama imaamo karaba wartaro meel adda soomaali intaan bad tegaayay baddaan liido oo saan u caariyay bad lamida waaga maarag oo inta qalasho lagu korsacahay qabnaybiyikaahato waxaa jirta xeeb cadalo malabla la yidhaah oo ayaduna sidoo kale u tagto oo doomanka aan ku hoolanno biyaha imaha doonto biyolahaan ka tegaynaa ayadoo dhulka fadhida uma haynaa biyihi ka dhamaadeen waa hoolahaynaa kadib biyaha imaahay waa inagu nuxsa baroosimadeedii waa iska qalanay sideed u taagantaha sideedaa loo kaciya haddana
degmada Cabdulaziz oo ay ku xeeran tahay xeeb ballaaran oo loo dalxiis tago ayaa waxaa ka howlgala ciidamo booliis ah kuwaasi oo baaritaan gaadiidka iyo dadweynaha ku sameeya si markaasi nabadgelyada xeebta ay aad ugu dadaalaan. Dhallinyaro ayaa iyaguna jira in ay ku soo bandhigaan ciyaar dhaqameed iyo ciyaaro gaar u ah si markaa dadka u soo dalxiistagaya xeebta Liido ay u daawadaan fantasiyaha iyo baashaalka dhallinyarada qaarkood halka ay ku sameynayaan. Xasan Laki, Dalsan TV, Muqdisho.